السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جنالك وجنالك بافير أنا وأبوك حسن بافضل ديال جنالك وصلت سبسكرايب صار لايك صار شير له كومنت كسبه إن شاء الله تعالى وحن وجرا حل عيده وحن وجرا حل فرحة وحد أدو جعشة وحن ربعنا للجلة طولك أو صدقيسته وحي إلهي أديو كوديبه إسلام أيام ورئيسته وعن رئيس وسكسو قاضي إسلام توحي ستاعني يرو أد وحنوصل مدح بيه كجرو فضلا إسلام تأين عاوز إسكودي هدي أد هيستو إلهي وكوديبه وحا كبحث مال في عن meel xun inaad ku bixiso waxa ka qiimo badan adigoo dadka masaakiinta u gargaar labada ku Ilaahay ku siiyay walaalayaal waan bariyaa si xushmad iyo karaamo ay ku dhaantahay haduu Ilaahay ku siiyay sadaqada Allah ku waafajiyo una xariiso hadana daawo islaantan nugteeda dhibaatada haysato ama hooyadan aad ku murugaysan la qaybsan murugteeda oo inaad ka farxiso isku day hadii aad awoodin aad u daaweyso nugtu waxa leeyahay madaxa biyo kaga jiro waxa lagu daaweyn karaa wadanka dibadiisa wax kharash maysto hooyo maskiin fadlan bariyaasi karaami xishmad ay ku dhaantahay una xariiso islaanta ay cunta maskiinta wajin السلام عليكم ماما ماما حالتها ka waran waa iska fiicanahay intaas aad jeedo ayaa aan la dhibaataysanahay waxay jirtaa hal sano waxa weeye madaxa waxa la biyaa uga jira aniga waxba uma awoodo gabar aniga dhalaa dhashay gabadhii markii cunugan dhibaatadiisa aragtay way waalatay habeenkiisaasay guriga u dhex suran tahay aniga maxay ahayd waxba uma awoodo toddoba agoona guriga ii joogta oo haya midaana dhibaato kala aan saana waata cunugan saanay noqotay meelaan u geyn lama arko ninkii dhalay wuxuu yiri iska tuur anigu maxay ahayd waxaan u awoodo lama arka caanaha ma siiyo xafaayad uma awoodi karo isbitaalaan hor istaag lama arko gacantaydu waxba kuma jirto marka hooyo macaana baatadaas sida ay hooyadan noo sheegtay gabadhani waxa dhashay gabadheeda ninkii dhalana wuxuu yiri iska tuur hadii aad iska tuureyso waa beer wax dhalay ayaduna waxay haysataa 7 caruur oo agoon caruurta waxay u awoodo malahan way dhibaataysan tahay Allah subhanahu wa ta'ala waxaan kaaga bariyaa qof kasta oo caawiyo oo hooyadan u damqado cunugta masaakiinta ee jiran u damqado Allah subhanahu wa ta'ala inuu naxariisto janno ka waraabiyo waalidiintiina jannatul firdaws al-a'la u geeyo uguna naxariisto wiilkooda ama gabadhooda tabarucaad ay gabadhan tabarucda darteed ugu naxariisto Allah subhanahu wa ta'ala ilaahayo maskiinta qofka u naxariisto waxaan ka bariyaa inaad adduunkana nicmo ku siiso aakhirana jannaad ku siiso hooyada nambarkeeda telefonka waxaad ka akhrisan kartaan shaashada hadii Allah uu dali raali ka noqdo hadii aad joogto wadanka gudihiisa iyo hadii aad joogto dibadiisa nambar telefonka ayaad kala xiriiraysaa waxay degantahay degmada Xamar Jajab gaar ahaan xaafada Buulaweekiyo walaalay waxaan ka codsanayaa inuu beer damqada Ilaahay ku siiyo wixii aad diibatana aakhiri adduun ku liibaani doontaa Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu jecel yahay adduun kiisa kan naxariisto una naxariisto umadiisa walaalo gacaliye gabadha masaakiinta una naxariiso Allah subhanahu wa ta'ala ha kugu naxariistee hadii aad awoodid waxaan ognahay hal qof kaliya inuu cunugta qaabili karo wuuna wax walbana ka bixin karo insha Allah ta'ala.